assalaamu calaykum zaman walba wuxuu alle subxaanahu watacaala dadka u soo diri jiray ambiyadiisa si dadku aysan u helin maalinka qiyaamaha wax ay xujo uga dhigtaan alleh hortiisa wuxuu alle subxaanahu watacaala dadka ka doortay in ka badan saddex boqol oo nebi wuxuuna u dhiibay risaaladiisa iyo dacwadiisa balse qur-aanka kariimka ah dhexdiisa waxaa lagu xusay oo keliya shan iyo labaatan nebi waxaa ka mid ahaa kuwo loo diray banuu israa'iil waxaa kaloo ka mid ahaa kuwo loo diray carabta iyo kheyrkooda nebi shucaybna calayhiassalaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii ugu caansanaa ee uu alla subxaanahu watacaala u soo diray carabta balse nasiib darro badankeen wax badan kama naqaano nebigan markii laga reebo magiciisa oo aan filayo in aad wada maqasheen badankiina balse maxay qowmkiisa ku sameeyeen xaggee bay ku dambeeyeen isaga iyo qowmkiisa waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii nebi shucayb calayhissalaam oo dhammaystiran oo daliilkeeduna la socdo daawasho wacan balse ka hor intaaanan bilaabin haddii aad nagu cusub tahay fadland ha iloobin janalka inaada sabskribe saarato si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga wuxuu allah subxanahu watacaala nabi shucayb u diray qowmumadyan kuwaasoo ahaa carabtii deganayd meesha lagu magacaabo midyan oo ku taala shaam geeskeeda gaar ahaana xijaaj agteeda waxaana la sheegaa in nebi luut calayhissalaam uu awow u ahaa nebi shucayb ama in labadii gabdhood ee uu dhalay nebi luut calayhisalaam mid ka mid ah ay ayay u ahayd qowmu midyanna waxay ka mid ahaayeen dadka dadkii ugu xumaa isbaarooyin ayay dhigan jireen dadkana way dhici jireen beegidda iyo miisaankana dadka ayay ku khiyaamayn jireen khiyaanada iyo qishkuna wuxuu agtooda ka ahaa caqlibadni iyo ragannimo waxaasoo idil waxaa kasii darnaa in ay alle ka sokow caabudi jireen geedo iyo asnaam kale waxaana dhexdooda ku noola nin wanaagsan oo lagu magacaabi jiray shucayb kaasoo uu alle subxaanahu watacaala doortay oo u dhiibay nebinimada iyo dacwada kadibna nebi shucayb ayaa u tagay qowmkiisa isagoo ugu yeeraya in ay alle subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaan oo ay ka tagaan caabudista asnaamta iyo geedaha oo sidoo kale ay joojiyaan khiyaanada iyo khishka ay ku sameynayaan miisaanka iyo iyo cabsi-gelinta iyo dhibaateynta dadka allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala min muxiid وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط وحال ميشا لي راهض مدين أدرني ولا شعيب مركاس بو qowmkaygiyow alle subxaanahu watacaalaa keligiisa caabuda ma jiro ilaah kale oo xaq idinkugu leh in aad caabudaan ee cibaadada alle u kaliyeela subxaanahu watacaala dadkana ha ka nuqsaaminina xaqooda markaad wax beegaysaan iyo markaad wax miisaanaysaan anigu waxaan arkaa in aad nolol barwaaqo ah ku nooshihiin balse waxaan idinkaga cabsi qabaa nuqsaaminta aada halbeega iyo miisaanka nnuqsaaminaysaan awgeeda in uu cadaab idinkugu soo degi doono kaasoo idin wada hareereyn doona balse sidii ummadihii gaalada ahaa ee kibirka badnaa caadada u ahaydba waxay qowmumidyan diideen in ay dhagaystaan nebi shucayb calayhi ssalaam hadalkiisa dadkii halkaas deganaa noloshoodu waxay ku tiirsanayd in ay safarayda isbaaraystaan iyo in ay dadka khiyaamaan waxayna nebi shucayb calayhissalaam ku dhaheen ma waxaad naga doonaysaa in aan ka tagno diintii aabbayaasheena iyo awowyaasheena oo aan adiga ku dhagaysanno maxaad ismooday salaadan aada tukanaysad ayaa ku waashay waxaadna mooday in aad nagu qancin karto in kuyiri, e aan ka e tagno diinteena oo aan xoolaheenana kugu wareejinno wuxuu nebi shucab calayhissalaam ku yidhi aniga ayaa noqon doonaa qofka ugu horreeya ee sameeya wixii aan idin faro wixii aan idinka reebana waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya ee ka reebtooma maxaad u rumaysan la-dihiin hadalkayga intaas kadibna qowmu midyan ayaa aada u dhibsadee nebi shucayb calayhissalaam iyo hadalkiisa wuxuu ku cakiray habnooleedkooda wuxuuna faragashtay arrimahooda markaas bay bilaabeen in ay u dejiyaan tillaabooyin iyo dhagarro ay gebigiisaba kaga takhallusi lahaayeen oo ay gebi ahaanba magaalada uga nadiifin lahaayeen isaga iyo intii yarayd ee raacdayba markaas bay isku yimaadeen oo kadibna aadeen gurigiisa si ay u soo handadaan markaas bay kala dooransiiyeen in uu ku laabto diintooda iyo diintii aabbayaashooda ama in ay ka saarayaan magaaladooda allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبَ وَالَّذِينَ آَمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا وحيه قام ياشي يمدح ذي كمد أهيد نبي شعيب قوم كيسة إسكلاوي أن أي سبحانه وتعالى رميان أو راعان نبي شعيب عليه السلام دهن شعيبو adiga iyo mu'miniintii ku raacdayba waxaan idinka saaraynaa magaaladeena haddaysan ahayn waxaad ku laabanaysaan diinteena markaas buu nebi shucayb calayhissalaam isagoo la yaaban ku yidhi sidee baad inoogu qasbaysaan in aan ka tagno diinteena iyo in aan ka tagno xaqa iyo caabudista alle subxaanahu watacaalaa keligiisa kadib markii uu alle subxaanahu watacaalaa noo nhimceeyey oo nagu hanuuniyey iimaanka qowmkaygiyow jacaylka aad jeceshihiin ja in aad ikhilaaftaan oo aad igula doodaan wixii aan idiin la imid iyaysan idinku xambaarin in aad ku sii fogaataan baadidiina iyo jaahilnimadiina haddii kale wuxuu alle subxaanahu watacaala idiinsoo diri doonaa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa sidii uu ugu soo diray ummadihii idinla midka ahaa ee idinka horreeyay ee kufaarta ahaa oo ay ka mid ahaayeen qowmkii nebi nuux iyo qowmkii nebi huud iyo qowmkii nebi saalax kuwaasoo beeniyey oo dhibaatooyinna u geystay rusushooda oo amarkii allena subxaanahu watacaala khilaafeen oo xadgudubna la yimaaday waxay ugu jawaabeen ma fahmayno caqligana ma gelinayno waxa aad sheegayso iyo waxaad allifanayso oo hadal iyo khiyaano ah iyo in aysan ajiibaynin oo aysan raacaynin nin daciif ah oo isaga oo kale ah kadibna waxay ugu hanjabeen إن أي إن أي لدونان أم أي رجمن دونان هدي أوسا قادا وركودا وأوسا لعابد أسنام تودا سبحانه وتعالى قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز markii uu nebi shucayb calayhisalaam yaqiinsaday in qowmkiisu ay gaareen meesha ugu sarraysa ee gaalnimada iyo kufriga iyo alalle ku caasinta oo uu ka rajo dhigay iimaankooda wuxuu isagoo isticmaalayaa lahjad adag oo goodin iyo waciid ah ku yidhi haddii waxa aad doonaysaan ay sidaan tahay ku sugnaada diintiina iyo gaalnimadiina aniga iyo intii i rumaysayna waxaan ku sugnaanaynaa diinteena alle ayaa inoo kala caddayn doona qofka xaqa ku sugan ee mudan in uu guulaysto iyo cidda khasaartay oo uu ku dhici doono dulliga iyo cadaabka adduunyo iyo midka aakhiro markii uu nebi shucayb calayhi salaam arkay in qowmu midyan ay bilaabeen in ay ku xadgudbaan isaga iyo mu'miniintii la jirtay وحو ربيجي ديستي إن او أصود الدجيو وحا اي مدينيهين او عذاب آه ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ألنا سبحانه وتعالى علي الدعاء ذا أم بيديسا هدي أي ويديستان إن أوغاقر غارو كوغالو بيئي إيه ذي إيه خلافي wuxuu alle subxaanahu watacaala nebi shucayb ku amray in uu tuuladaas kala baxo naftiisa iyo intii rumaysay si uusan u saameynin cadaabka ku dhici doona qowmkooda markaas bay nebi shucayb iyo dhammaan intii rumaysay ka soo baxeen oo ka soo fogaadeen qowmkooda iyagoo ka cararaya cadaabka alleh ee ku dhici doona qaryadooda waxaa la gaaray saacaddii uu imaan lahaa ciqaabka iyo cadaabka alleh subxaanahu watacaala kaasoo aanay jirin cid ka hor istaagi karta oo dib u celin kartaa qowmumidyan hal mar ayuu si kadis ah dhulku ula gariiray oo aada ula ruxmay gariir kaasoo burburiyey dhammaan guryahooda iyo qaryadooda oo naftoodana halaagay يَقَيْلُ آد أُدَّرًا وآد أُوَيْنٍ بَضَن وميدتكو ذا الُلْكَلَسِنْتَي وعُدَتْكو ذا نَكُو آلِسَي هَلْ قُفْ أُو نَفْسَنَيَّ أَمَّا هَلْ حَرَفْ كُلَّ وَاقَيَنَا كَمَصُوهَرِنِ آلَنَا سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وُحُوِِّيرِي فأخذتهم الرَّجْفَة فأصبحوا في دارهم جاثِمِين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين نبي شعيب عليه السلام اي انت رميسي الا سبحانه وتعالى فضلك سواء كبد باذي عذبك عذابك سارقك حبدا لباتذيسا الا نوحي سبحانه وتعالى ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. كدمنا نبي شعيب أياكو الله تي قرية الباب كذا بو انتو أَيْجَي وحي كل عي قوم كدمنا كويري يا قوم مدين waan gutay waajibkii i saarnaa kaasoo ahaa in aan idinsoo gaarsiiyo risaalada si joogto ah ayaan idinkugu naseexayn jiray wax walba oo aan awoodana waan sameeyay si aan idiin hanuuniyo balse idinma anficin dadaalkayga maxaa yeelay alle subxaanahu watacaalaa ma hanuuniyo wa dad iyagoo arkaya baadilka ku socda alle ayaad bee beeniseen oo aada ku gaalowdeen sidee baan uga murgaa qowm gaalo ah oo diiday inay xaqa qaataan allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fatawala canhum wa qaal yaa qowm laqad ablaqtukum risaalaati rabbi wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin tani waa abaalka qof walba ama qowm walba oo aanan ku quus qaadan ama aanan ku cibro qaadan ummadihii iyo dadkii keyrkooda ahaa ama ka horreeyay qisadan qowmu midyanna ma ahayn mid ka fogeed qisadii qowmu luud waxay ka dambaysay muddo yar balse waa ay iska indho tireen waxayna sii wateen gaalnimadooda mana aysan ku cibro qaadanin sidaas ayayna caaqibadoodu noqotay waxay qaar badan oo culimada ka mid ah sheegaan in shucayb uu ahaa sheekhi midyan iyo in nebi muuse calayhiassalaam markii uu kasoo baxsanayay masar oo uu ka cararayay fircawn iyo ciidankiisa kadib markii uu dilay mid ka mid ahaa ciidankiisa uu u safray midyan kadibna waxay isbarteen shucayb oo ahaa aabihii dhalay labadii gabdhood ee qisadooda lagu sheegay qur-aanka kariimka ah dhexdiisa kuwaasoo doonayay in ay waraabsadaan arigooda balse sugayay xoolaleydii kale naaadhanninta ay ka dhammaysanayaan waraabkooda kuwaasoo uu nebi muuse calayhissalaam u yimid oo uu ku caawiyey waraabkooda shucayb ayaana la kulmay nebi muuse wuuna jeclaaday dhaqankiisa kadibna wuxuu u guuriyey mid ka mid ah gabdhihiisa si uu taa beddelkeeda uu ugu shaqeeyo sideed sano وحول نَبِي موسى عليه السلام وشقعي تباً سانو كهر انت اوسن أهل كيس أولا صولى بن مسار و اوسن شعيمنا مدين اوغا هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qhisadan haddii aad ka faa'idaysatay fadland ha illoobin in aada lyke saarto oo aada la sii wadaagto asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadland ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga